السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدن فسرا فيلن لغو مقعاو إفري دي إسكت تحدر اللاي قسارة وانكم هات سنتين داو شدينا فيلن كو حوكو بلابانا ويل يريسو دلان يراه و لغو مقعاو جستن مركو صوت عايا وحود داري معاجز فربادن جستن اسمي دالي رادا سبرو اسكاقادايا ساعدا مركا آلم كوحو كوحرانا شان ساعي لا شان ساعي بر وانت بادن وكعا سوبحي جوادان ريانا ليرهدا جستن آذي اجع الشهي أساقنا جوادان فريما بادن اصدرتا لكن جواب كما سوبحي فريما هاس مالين تاز جستن وحو جوجو اسكولكا كدب جواد ساحيب تيس اهيدا اوي ماد ريانا وحيتري ورهيدا حالم حايقو سو جوابو ايدي اقرال نقو وقتي اوائي انكو سو جوابو Okay, dem malaha maanta da israacna sayo aragta iskuulka ordno diyaar way wiiso ordeen wiiso fakadeen isla markaa waxay maadeen meel xeeb jawi macaan ku qaateen gaarigu ku heesay gabadhu wuxuu geeyay goobta dalxiisa xeebta kala araga markii dambe Riyana waxay ku tiri hortay dhageysanayo ani aabey qof fiican ma aha hantidiisa xataa wuu diiday qayb kamid ah inuu siiyo mar walbana wuu dhibaa marka aniga ma jecelay asaga inaan la joogo adaan rabaa inaan waqti kula qaato wiilkaana wuxuu yiri maanta beri ma aha ayadan waxay jiray beri waa beri maantana waa maanta kadib way isdhunkadeen sidaasina ku macsalaamaysay wiilkii wiilkiina xaafadooda soo aaday gabadhina xaafadeedii aaday haddaba maalinta marka boodi iska akhrisanaysa ayadoo sabar iska qaadaysa ayay waxay ku aragtay darbiga magaceedo ku dhagan wax ku dhajiyeen way garan way isla markaa Riyana waxay arkaysaa saaxiibkeeda Justin oo macnaa ignore gareynaya macnaha iska dhiga qof aan aqoonin oo kale sigaar u meesh ku cabay gabadhaan iskuulka way ku cusub tahay marka inta badan Justin ay ka heshay gabadhaan kalena Riyana waxay ku heysay ninka aniga jecel faraha ka qaad wiilkan wuxuu ku andacoonaya casharada shalay uu qaateen oo san xasuusan maxaad cawil yaraa wataa maskaxda maalagaaga jira saaxiib maalintii dambe waxaa arkeenaa wiil yiraahdo Nathan wuxuuna ku soo kacayaa magaciisa oo beddelan oo magac kale ah kadib kombiyuutarka wuxuu ka baaraa magaciisa shalay wuxuu ahaa dhinaca kale marka waxaa isoo raacay Riyana iyo wiilkii Jason ahaa marka meelay ku baashaalayeen xaflad ah wiilka marka gabadha waqti muusiineen way ka yaabaneed ninka maxaa ka qaldana isleed wiilki Nathan oo imaaday gabadhaan kadib wuxuu rabay inuu la ciyaaro saaxiibkii Justin oo kasoo gaaray war socoraya gabadha aniga xiriir la leh oo hadda xiriir la leh ma la ciyaartid marka aniga waxaa ahay qof gay ah war maalinta hore soco gabadhaan waa isjecelnahay dambe meesha ayaan kugu arkin isla markaa Riyana waxay ka hadlaysaa ninka dooqeeda ah waxay leedahay nin dheer oo cad oo timo jilcan aan jeclahay aniga nimanka gaagaaban ma xiisay oo saasmiya ee diyaar waaye adiga hadda qof dheer namatiid saaxiib kuma baahni nama aniga caynaysaa ku yiri kadib waa la soo ciirsaday asxaabti Justin ee asaga soo ciirsaday marka dhinaca kale waxaan ku arkeenaa wiil yiraahdo Ellen wuxuu soo kacaa isagoo indhoola ah Justin wuxuu daabanaya Nathan oo muqaalo u soo diray oo qaab daran marka gabadhaan fariin loo soo diray qofkan wuxuu ku yiri waa inaa saaragnaa ilo waxayna ahayd gabar la yiraahdo Megan gabadhaan la yiraahdo Megan waxay tiri waxay soo diray wiil la yiraahdo Nathan wiilkaas subax walba wuxuu soo kacaa isagoo mar indhoola ah mar dhagool ah waxa adi saaxiibka Justin ku sheekaysanaysiin xataa way iga sheekeeyey anigana lama filaana igu noqotay oo taas macquul ma aniga ma aaminayo maxaa caddeyn ahaysaa okay erayo waxaa jira uu isoo sheegay erayadii uu sheegtay gabadhaan way rumaysan weyday waxaa u maleynaa Justin inuu brandka igu sameynayo marka saaxiibay iga qalayso mar dambana ayaan ku arkin gabadhina iska baxday maalintii dambe gabadha la yiraahdo Riyana fariina u soo dhacayso fariinta marka waxay xambaarsaneyd ninkan wuxuu ku yiri aniga ku wacay okay maxay igu wacda saaxiib aniga jirkeyga mar walba isbedelaa subax walba aan soo kaco jirkeyga nooc kale noqonaa wajigeyga wax walbo marka ina ay aamintaan jeclaan lahaa arintan aday kugu soo socotaa ruwaa waa la tasaaxibo ma haddaadan ay aaminayn waxaan ku tusaa cadeymo fara badan ee ka mid tahay Instagram-ka subax walba markaa soo kaca waji nooc kale oo soo kaca
كدب سبر عن كقادة سبر كإنستغرام كان دقا وانا كواسا سبر ذي ذا وجيدد مركا صاحبي وحاج علان لها أرنتان إنا إي حالي سيد وانا جم حنكو قبتا مركا مركي الدنباريانا وحي قعنكو قاريسا نيتن إنا لكولانتو ميلو حيسكو أركايان كنيسيد ويوريسان إيسا وحو كولي يهي أنا جا أرنتان وإيقادب مدكا لي قولادة إلوميناتي دحتجن معنا أيكا إمامولو قولادة سنوات تقانين مانسونيد وقولا هاليسا مركو حو يري صاحبي إنا عاوي ساربي isla marka Riyana waxay imaaday iskuulkii waxay aragtay gabar zaid u soo fiirinayso gabadhii isku dayday inay wareysato ay ku tiraahdo Nathan mutaqaanaha Nathan si fiican baa u aqaana wiilkaas sheedamo caabuda Illuminati la shaqeysto sawirada uu soo dhigay meeshan qaarkood waxa waaye wax saxa wiilki kale oo madooba arintu ku sheegayna run waaye qofka dhuntanaysana ma ahan saaxiibka Nathan oo ahaa oo saaxiibka soo dhaxgalay معناها روحان أهان أنيق وايا مركا أرنتان مقلي أوكي ساحبي آذا وما سنتاي أنيق مركا مالنتان جستينا لجوغ حافظة وقتيا وضقاذاني نقرح بل ريانا وحي كل هذا ساحي وجستين أنيق وكو فهمي لايد دابع عذا هذا بريان وإسبد الشيسي دور ميت مركا وحي كوير ساحبي إزدج ويلي راد جوجي إسبرنايان ويل كان مركا ويكيه ليسا برانكي وحاسو كو سمينا فرحاد إسلقادنا مركد دنبان ويل كاني دون كانيسا قفتان آيذان جرجرولا وامرول بيس ببدليسا مركا وحاوبو إمانيسا معالم الدودة كدب حافدي سو آذي آيذو فرحسن ساعدو مركي تايشن ساعي كنتونيسا قال آذي لحسا إسكالي كبدا وحيكو سوكا عيسا روحانتي أو نيتن أو دحقا شي مركا وحي إسلا إذاهاي محاوا إسيدان وقوقو بيساني ساحيب كيدا دونكان آيو كدي بحي لايد ساحيب آني كوما بهني قفكا لاهي لفرا إيقاد ومحادعا ساحيب إسان ما آنجران إسبدل كان محاوا ما آذكو من ربي ساحيب فيلنكو حكو دمانا ويلكي نيتين أها أو كدح بحايو معنا قبدان ريانا أول هورد سيدا روحان عمل وقود حجري سيد قبدان نول القروح بدن وقادتو جستين إي ريانا نول العصوب بلاوانا فيلنكان هالكاسو كو دمانا أصحابي لايك سارة ماسي